ayay wuxuuahaa injineer joogtaa dibiyaha geesa aasaasay 1991 ayuu muqdisho tegey, halkaasoo uu ka shaqo bilaabay markaa safaaradda Ingiriiska, taasi oo muddo markuu ka shaqaynayay shaqaalihii Soomaalida ayay meesha joogay. Mushaarkoodii uu uga doonay in Soomaaliya uga soomaaday, dabeetana markii la ogaaday inuu lacag haysto 8 nin oo hubaysan intay qalbii ugu soo galaan ay ku dileen. Markuu problemkii dhibaatada iga farabadatay sidii aan u tijaabin lahaa ama aan isugu dayi lahaa xanuunku wuxuu yahay inaan ogaado, dabeetana aan soo qaado litir badroola, dabeetana gacantaydaa bidixan ku shubo, gacantaydaa bidix markaan ku shubayna aan litir qabadsiiyo. Tay dowladdii dhexe dalka Soomaaliya bishii Janaayo ee sanadkii 1991, qofka kaliya reer galbeed ee ku hadhay magaalada Muqdisho ayaa ahaa Brian Bowden Thomas William Issa, oo ka shaqeynayay safaaraddii uu ku lahaa Ingiriiska magaalada Muqdisho. Brian Bowden oo dhulka Soomaalida yimi sanadkii 1990 ayaa dablay hubaysanay waxa ay ku dileen magaalada Muqdisho. Dhowr bilood kadib burburkii dowladdii dhexe, wiilal dhalay oo magaciisa la yidhaahdo Nimcaan Brian Bowden ayaa ku nool magaalada Hargeysa, waxaana xaaladda nololeed ee wiilkani ay tahay mid aad u liidata. Qodobkani ayaa toddobaadkan aynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena Muuqaalka Nolosha. Dhibaatooyinka horta iga qabsaday Hargeysa ama Soomaaliland intii aan ku noolaa waxay ahayd midda koowaad, midabkayga cadowgu ahaa ummaddan oon degmada duwanaa oon dareemayay. Nimcaan Brian waxa uu ka hadlayaa dhibaatada xagga midabka ee uu kala kulmo dadyowga ula nool yahay uu ka midab duwan yahay. Dhibaatooyinka horta iga qabsaday Hargeysa ama Soomaaliland intii aan ku noolaa waxay ahayd midda koowaad, midabkayga cadowgu ahaa ummaddan oon degmada duwanaa oon dareemayay inaan cidla ahay oo minority aan ka sii tiro yaraa oon alone shaqsi aan ahaa, taasoo aanan ku haysanin wax famila ama cid aan garab gasho noloshii ila garab gasho wax ila qabata, sida haday tahay waxbarasho oo kale, horumar nololeed ay tahay. Maan helin jaanisyo oo wax ku barto oo noloshayda aan ku dabaro oo iminkana waxba dhacda shaqo la'aan. Nimcaan waxa kirishbay uu ka yahay mid ka mid ah istaamada basaska ee magaalada Hargeysa, iyadoo waqtiyada qaarna duruufta nololeed ee uu ku jira ay ku kallifto in baabuurta uu masaxo. Si aan wax ula soo baxo waxaan isku dayaa mar walba inaan guuliga galo, basaska shaqeeyo, gawaari aan maydho, wax soo saar aan yeesho, waayo xirfad kaloon ku shaqaystaa ma jirta. Xirfadda kaleen ku shaqaysan karaana waxa weyaan darawalnimadiina. Imika shuruudo aan jirin baaba la isku helaya darawalka waxa la odhanayaa laptopka ma taqaanaa, kombyuutar ma taqaanaa, language ma taqaanaa, si qolo caddaana haday u timaado aad u qaado, si haday u timaado qolo kale aad ula hadasho, waxyaaba fara badan oona anugu dee aqoon u lahayn ayaabay taasina u baahatay. Waqti ka mida noloshiisa, Nimcaan Brian waxa uu go'aan uu ku gaaray in qundhow iska jaro. Hase ahaatee isku dayga shirqoolka ee naftiisa uu la beegsaday ayaan suure gelin waqtigaasi. Markuu problemkii dhibaatada iga farabadatay sidii aan u tijaabin lahaa ama aan isugu dayi lahaa xanuunku wuxuu yahay inaan ogaado, dabeetana aan soo qaado litir badroola, dabeetana gacantaydaa bidixan ku shubo, gacantaydaa bidix markaan ku shubayna aan litir qabadsiiyo, dabeetana aan sideedaa ku daayo, dabeetana saa markaan sameeyey waxaan mariyey dawo. Muddo kadib dawadii markaan mariyey waan ka bogsaday, wataa maanta lagama garta gacanta kale, waa isku midba, balse problem faamiga sidii buu taagan yahay iyo xanuunkii naloo geystay qalbigeena dab fara badan ayaa ka shidan. Markaan gacanta isku dayey marka dambena way ku fiilahay inuu se soo socoto, dee waaba dhammaan isqabsan lahaa. Marka
قصدين ضير تانا نوشود وحكو بلامسا شاكو شاكينا كل ما تلاكين ما ضد بايلاوه نلقيت لبدين كواسانا نو كسي تريرا هون شخص كاهي دور تشير وحي ويسكود دايين نمعان إن سفارة دا إنجريس كي كلي هاي مقالة دا دي سببا وكرنا بعيو عطسيا إن أبيه وكسو تشير داي دالكا إنجريس كا إسلام الكاسين أو دونو يا إن دالكا سيو كون نولادو أساها تي سفارة دا إنجريس كي مقالة دا دي سببا أي عطسيا دا نمعان وكود دونو يا إنو كلابتو دالكا وهراس لهان وكسو تشير دا قوح القدر لعقا وانو أوادو لهاين إنو بحيو 2006 بان المرأة دي ساغتين إلا 7 كيوان شوغي فون بان قاطي فون كان قاطي مركي ان امبوهني حرينتي بان نقول كون دولار او لعاقه كان وراغانا ايابان لتغي ان كانوا باسبور كوبيجي ابو كانوا باسبور كوبيجي ابو كانوا وحاويان جورنال عديني دلكي ابو او كسوب حيو كالد ورك اي بي او كشاكيني هستيرجيسي اوردن intan baan qaatay waan la tagay form baan qaatay markaa formkii markii la buuxiyay xareentii baa lagu xidhay lacag $1000 lacagtii $1000 aadna mabaan awooday ninba waayo waxaan ku noolaa dad aanan garanayn iyo wadan aanan garanayn ninbaan iskaga dhex noolaa mar labaad baan haddana isku dayay 2009 ilaa 2010 kii 2009 formkii $1000 ah waa u qaliyoobo form xareentii waxba la yiri $3000 taana mabaan awoodeen marka aqbadaha noocaas ayay kala kulmay adsaaba oo kala kulmay een xitaa waxaan isku dayay office aan ku lahayn halkaas oo aan leedahay safaarad Soomaaliyana inaan la xiriiro oo niraahdo een bal waxa ay sameeyaan si aan safaaradeedu la xiriiro een chaanis si sameeya dabeetana kaadkani siiyeno ahaa ciwaankoodii dabeetana markii dambe waa isku keyrogeyno waxbay igu dhaadeen maxay toolayna waxa doonaysaa safaaradda ingiriiska nagu tiraahdo een waxa noqotay wadan la soo maro oo cid walba nookii soo marto marka waa kan kaadkii een safaaradda Addis Ababa waka wanaaya ilaa imika een marka uma tuuro marka wax walba proof waan haystaa oo cadeyna wax alaaliyo wax iga maqan ma jiro balse waxaan la yahay uun garab cidi garab gasho dhowr codsi oo uu diray xukuumadda Soomaaliland iyo ballama ay u qabteen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaanay ka soo bixin wax rajaahi sida uu sheegayo nimcaan marwadeena madaxweynaha Ahmed Wiris dabeetana waxa ay bishii shanaad kowdeedii 2011 dabeeto waxay balan qaaday inay wadankaygii ii dirayso oo safiirka ingiriiska markuu halkan imaatay inay la xiriirsiiso oo iyaguna yeedhaan balse laylama xiriirsiin waxaan ku yiri laba mid a lay sameeyo inaan ama wadankii waxaan kaga maarmo oo wax ku qabsado halkan laygu siiyo way noqon weyday wadankaygii ha lay diro waa lagu dirayaa baa layidhi iminka waxaa ka soo wareegay laba sano oo laba bilood la maalintii aan sidaa u wada hadalnay ayaana isugu kahay dambaysay dib oo dambaysana isku maanaa haray hadal unbay hadal si dhib yar u soo baxay balse aan ballanqaadkiisi la fulinin buu noqday markaa taasan kala kulmay nimcaan breen iyo xaaskiisa u dhalatay dalka Itoobiya waxay ku nool yihiin xaafadda State House ka isku raranta oo ku taalla magaalada Hargeysa waxaana ay ku niyadsan yihiin in halkan ay ku noolaadaan inkastoo duruufta xaaladooda nololeed ay tahay mid aad u qallafsan halkan kanjiga xaaskiga iyo tigan xaaskiga magaalada Maarif Ahmed Maxamed runahantii noloshada aduunu iska qanacsanahay intaanu ku wada noolnahay aniga iyadu waanu ku niyadsanahay markaan wax soo helnana waan soo karsanaa markaanaan soo helinna alxamdulilah baan nidhaahnaa laba jeeroba rabbaan u mahadnaqnaa maga aad iyo aad baan ugu qanacsanna maga laakiin ilgaaro baan u yeelata dadka sidan oo kale iska dayanbaanba laga tiro badan yahay iska minoritiga ah aan jeclaan lahayn
كرجال تيجي نرسوك هسيو إحنا غلاقط